حلمان محمد حسين شامع الرامبو كتر سن حلبانة دا قولها وكيلة دا سومالي لان لغنا سو دورتا قبل كامرودي جيح ايا كورمير كوماري قوبكال دوان او غنعساتدو قدق دي غنعساتدي سوق واهين اي دوان قب قوبها اس وحاكمي دها هوتيل كي هرواناك او غنعساتدها هوتيل كالاو قدق بير دو حدين عيسا كتالا او غنعساتد حرير او قدق اي يجيرش اي غنعساتر هير سومالي لان او هير هرقيسي او قدق اي غنعساتد ay ku ganacsadaan xilliman Rambo ayaa ka hadlay kormeerka uu sameeyay maanta iyo haween kala duwan oo dalayda loo qaybinayay oo kula kulmay hotel Harwanaag oo halkaas lagu qaybinayay goobaha laga bixiyay suuqa magaalada Hargeysa ee ay ku tabaruceen dadka reer Hargeysa dadka reer Soomaaliland ay ugu tala galeen walaalahoodii hantidoodii maalkoodii ku gubtay heen bacalaha suuqa waheen ilaa wax khair qabaha siiyo waxaan samaynaynaa ka soo bilownay in goobtay bixiyeen in Hussein Cabdullaahi Dacar iyo Aadan Xaq Bilaawe oo halka ay bixiyeen Aadan iyo Hussein waxa ku taalaa waa suuqa Bartankiisa waxaan soo marnay Harunaag oo bixiyay Hassan in Bulbul Doobil Koole waxaan idana soo marnay beerta xarir oo bixiyay jira xarir Cumar Raage iyo suuqa weyn ee Inch ayaan soo marnay dadka bixiyay suuqa Ilaahay waxaan uga baraynaa bil Ramadaan ee in wax khair qabo ugu bedelo dadka kale reer Hargeysa reer Soomaaliland waxaan ku ugu baaqanaa dhul noocaas ah haysta in ay uga tabarucaan walaalahood muddada lagu jiro xaaladda degdega ee aynu ka soo kabanno gubashadii suuqeena weyn ee waaheen ilaa wax khair habayna siyo waxaan halkan iyagana kula kulanay wasaaradda arrimaha bulshada iyo qoyska iyo agaasimaha arrimaha bulshada Filsan Hussein Khalif oo 120 dalaydood oo qaybinaya qaar kamid ah hooyooyinka baad ka fadhiyay ee meherooda ka gubteen ee bilaabta lahayd ahaa ee kartoonka ay dusha ku haystay wasaaradda arrimaha bulshada wasiirka agaasimaha guud agaasimaha waaxid Filsan Xuseen Khaliif dhammaantood waa mahadcelinaa waxay qabteen wax wanaagsan waxay gubteen waajibaadkoodii in qaranimo ee loo xil saaray laakiin haddana way mudan yihiin in looga mahadceliyo hooyoonkan waan soo wareysanay si fiican bay ugu mahadcelinayaan qalbiga raali ka ahaayeen mar kale aanu ku hadlayaa magacayga iyo magaca xildhibaanada gobolka Marood Jeex waxaan u mahadcelinaa wasaaradda waxaan u mahadcelinaa dadka ganacsatada ee reer Hargeysa ee bixiyay goobahan ganacsiga ee ku mid yahay goobtan joognay Harunaag Xasan Bulbul oo inagu xigeen goobta ay bixiyeen Aadan Cabdi Laawi iyo Xuseen Geesh oo ku xiga xarir injineer xarir Cumar Raage iyo suuqa weyn ee Ji iyo in Cumar Caydiid oo isna bixiyay dhismaha weyn dhammaantood Ilaahay jari xasanada siiyo dadka kale reer Hargeysana ee dhulka haysta banaana waa inay ku daydaan dadka ganacsatada oo iyaguna dadka u gurmadaan ay caawiyaan oo ugu yaraan ugu deeqaan dhulkaas ay ugu shaqeeyaan muddada kala guurka xaalad adag lagu jiro aad iyo aad u mahadsantahay Cabdiraxmaan Jumbo Real TV Hargeysa.